talaadaran yarada Puntland ee Bayaan ayaa ku qabatay magaalada Gaalkacyo kulan ay isugu yimaadeen bulshada qaybaha kala duwan oo looga hadlayay sidii loo bedeli lahaa caadooyinka xunxun ee lidiga ku ah horumarka bulshada Puntland kuwaas oo lagu liido ama lagu xaqiro haweenka dhalinyarada iyo dadka la haybsooco waxana kulanka ka soo qayb galay bulshada qaybaha kala duwan iyadoo su'aalo la iska weydiiyay doodna laga yeeshay haybsooca iyo caadooyinka khaldan ee ragadiyay bulshadeena iyo sidii loo baabiin lahaa looguna qareemi lahaa bulshada dhibanaha oo ah dad culimiyadkan ayaa waxa soo qabanqaabiyay ururada bulshada rayidka ee ka dhisan gobolka Mudug iyagoo taageero ka helay Bayaan iyo hay'adda Keer Yuusuf Maxamuud Maxamed oo ka socday dalada ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa faahfaahin ka bixiyay anjadaha kulankan iyo waxa laga filayo inuu ka soo baxo xafladan ay nimaanta isugu nimid ama shirkan nimaanta isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay maxaa la dhahay inaynu ka doodno oo dood ama waxaa la waa dialogue ama waxaa la waa discussion aan ka samayn doono sidee wax looga bedeli karaa maxaa la ahaa social normiska caadooyinka dadku ay caadaysteen ama maxaa la waxyaalaha dadku ay qabatimeen ee muddo lagu soo shaqeynayay ee hoos loogu dhigo dhalinyarada haweenka iyo dadka laga tira badan shirkan oo dhan wuxuu ku saabsan yahay seebaan wax uga bedeli karnaa maxay caqabadaha hortaagan waxaan ognahay in muddo hadda maxaa la laga yaabo inay 30 sano ku dhowdahay loo qareemiyey haweenka inay maxaa la dhahaa xuquuqdooda helaan dhalinyarada inay xuquuqdooda helaan dadka laga tira badan inay xuquuqdooda helaan oo hay'ado badan oo caalamiya kuwa UN-ka kuwa maxalliya baarlamaanka isku howleen haddana weli aysan farag ka qodnayn oo warwacashaga la diiriyey oo daafurtay kulanka ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda kulankan iyo qaabkii looga hortagi lahaa loona baabi'in lahaa caadooyinka xun ee bulshadu ay caadaysteen iyo sidii xal waara loogu heli lahaa marka waxaa la rabaa caadooyinkaas kow waxyaabaha ugu xunxun oo la rabo in la suuliyo inay ka mid tahay aqoon lacag lagu bedelanayo caadooyinka labaad oo la rabo dhalinyarada in laga wacyigeliyo oo aad bulshada ka wacyigelisaan waxaa ka mid a haddaadaad tuulooyinka tegtid ama meelaha aad tegtid waxaad arkaysaa hadday arkaan land cruiser ama baabuur arkaan cad kulligood waa soo yaacayaan waxay moodayaan in macaawino loo wado qalbigoodii oo dhan wuxuu galay in gacanta wax loo saaro waxyaabaha iyagana u baahan in bulshada laga wacyigeliyo waxaa rabaa oo kale in laga wacyigeliyo inay dadku weligood ku sugaan adiga oo u maleeyaan inaad adigu wax walba u wadid inuu qofku initiative leeyahay inuu muxuu ahaaye wax tari karo ma oga dadka la raba inay bedelaan oo wax ka qabtaan oo muxuu ahaayena waa idinka weeye maanta waxaan filayaa muxuu ahaa discussionkan ama dooda halkan ka dhici doonta inay noqoto mid miro dhasha in aad ka jawaabtaan baahida garowga inta looga yimaado ay Bayaan maanta halkan ku timid ifraax cabdinuur oo ka socotay dalada ururada gabdhaha ee midnimo ayaa dhankeeda ka hadashay muhiimadda dood cilmiyeedkan waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno dadka aynu dhahno aynu hayb soocno waad bulsho ilaahay rabbiga raxmaanka u abuurtay inala mid ah dareenkan leenahay leh fikirkan leenahay leh caqligaan leenahay leh maskaxdan leenahay leh una baahan in aynu engage garayno oo maadaama ayaga laga yaabo qaar ka mid a quluubtoodu in ay hoos u dhacday inaan soo kicino innaga xaq iyo mas-uuliyad inaga saaran tahay barnaamijkana waxyaalaha uu adeegayo bay qeyb ka tahay dadkaasi inay noqdaan front line-ka in la keeno in hamigooda lasoo kiciyo caqligooda lasoo kiciyo dadka ay qeyb ka noqdaan la engage gareeyo miisaska noocaan oo kale ah oo dadka dhalinyarada iyo haweenka ay ku wada hadlayaan oo lagu imbaawo gareyna inay qeyb ka noqdaan si ay iyagana bulshadoodii ay u matalaan waa ogtihiin dadkaas dayac badan bay qabaan dayac waxbarashay qabaan dayac dhaqaaley qabaan dayac caafimaad bay qabaan haddaba waa dad laynoo intixaami doono haddii aynaan si degdega uga guurin caado dhaqameedka xun ugu dambeyntii bulshadii kasoo qayb gashay dad culimiyeedkan ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka hal su-aal baan qabaa su-aashu waxay tahay waay marka ay raggu goobaha shaqada la joogo waa ay u aaminsan yihiin in ay shaqada titleka kore ay ayagu qaban karaan isa gabadhu aysan qaban karin war aynu ka qayb qaadanno oo aynu u yeerro oo aynu shirarka soo fariisinno iyo aynan sugin in iyagu inoo yimaadaan waxaa jirto meelihii ugu badnayn oo codkeena ka soo bixi lahaa sida danwadaag oo kale ah shaaha baa loo shuba waana kala jabiyeen laba meelood bay naga dhigeen marka dhibaatada ugu weyn anaga wax dhibaan baan ku tashin jirnay dhibaan baa noo soo bixi jirta meesha ugu weyn ugu hooseyso annagay kow jugmuraadiyadii dhulkana la gashay Cabdulqaadir Washington
warbaahin SBC galkacyo madonisa in aad xal u hesho dhamaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhamaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel. Adeega casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeega suuqgeyn ka iibso wax kasta oo aad rabto. Kuyi badeecadaada ka adeego adeega suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Golis App.